asalaamu aleykum soo dhowaada saaxibayaal meel walba waa joogtaan kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeye guud ahaan caalamka qaybtan waxaan ku falanqeyn doonnaa macluumaadyi aad u xiiso badan maxaa hortaagan fulinta heshiiska dowlada federaalk etoobiya iyo t b lf ma jeclaan lahayd inaad ka mid noqoto askarta milatariga ee dowlada kanada qatar in ka badan shan boqol oo ruux oo durba soo islaamtay madaxda ka qayb gashay furitaanka ciyaaraha adduunka ee ka bilowda gudaha dalka qatar raisul wasaaraha israa'iil oo sheegay in ahmiyada koowaad ay noqon doontocdiga muxuu sacuudiga ka doonaya benyamin netanyahu macluumaad ku saabsan shiinaha iyo maraykanka miyay isaga soo dhowaan doonaan halka ay hadda kala taagan yihiin iyo weerarka ka dhacay gudaha gobolka colorado ee dalka maraykanka soo dhawaada mar kale kadhib aragtidaada qodobka kusoo jiitay la wadaag saaxiibadaada aad baad umahadsan tahay dalka qatar wuxuu martigelinayaa mid ka mida dhacdooyinka ugu waaweyn caalamka oo ah ciyaaraha adduunka toddobadii fiidnime ee caawa waxaa si toosa u bilowday ciyaaraha adduunka oo dalalka qatar iyo ekwador ayaa ciyaaray daaciga weyn ee lagu magacaabo dokar faysal al hashiimi ayaa waxa uu ku dhawaaqay in shan boqol konton iyo siddeed ruux ay durbo diinta islaamka ae ku qaateen gudaha dalka qatar iyadoo bilow uu yahay ciyaaraha koobka dunida maadaama dad badan ay la dhaceen oo tagay gudaha dalkaasi qatar ee diinta islaamka dhaqanka dadka muslimiinta ee ku nool gudaha dalka qatar iyo sida wanaagsan ee loo soo dhaweeya dadka waxaana uu sheegay in dad badan rajo laga qabo inay diinta islaamka ee ku qaataan inta uu socdo ee ciyaaraha koobka dunida ee ka dhacaya gudaha dalka qadar ciyaarahan waxaa martigelinaya dalka qadar waa markii labaad oo dal ku yaalla qaaradda aasiya uu martigeliyo waa markii ugu hororayso oo dal islaam ah carabna ah uu martigeliyo ciyaaraha adduunka dhinaca kalena hogaamiyaal aad u tiro badan ayaa ka qayb galay furitaankii ciyaaraha dunida وربع انت الدوله قدر ايه الجزيره ايان باهسي ان مسؤولين دوره اي كي فريتان كي دوني او كفر ميكرون كاكوب ده عكتي أو كي لا مجالا ده دوحه الدل امريكا دوله ده قدر الشيخ تامين بن حامد الثاني اياهو كان يالله روح كسر ويا مجالا ده دوحه الدل كاقدر. نحرسوها بقلتو السعودي محمد بن سلمان. مدحويناها دوله الجيريا عبد الحميد تبون. مدحويناها فلسطيني انت محمود عباس. مدحويناها السينغال. madaxweynaha dalka ruwanda paol kagama madaxweynaha ee dowladda turkiga rejeb tayib erdogan ra-iisul wasaaraha dalka lubnaan najiib mikati iyo xogayaha guudi qaramada midoobey antonio goteros ayaa qeyb ka ah xubnaha ka qeybgalay furitaanka io ciyaaraha dunida ee laga baasay magaalada dowxa ee dalka qatar telefishin laga leeyahay dalka masar ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyey in madaxweyne cabdilfatax alsiisi goobjoog uu ka ahaa oo uu gaaray magaalada dowxa ee dalka qatar sidoo kale wafuud kala duwan oo heer caalami ah ayaa goobjoogka ah munaasabada oo indhahayna aynu ku wada daawanay wacdaraha ay reer qadar ay dhigeen ammaanka si weyn ayaa loo adkeeyey waxaana halkaasi kusugan noocyada kala duwane ciidamada qalabka sida ee dowlada e qadar sidoo kale turkiga ku dhowaad saddex kun oo askari oo ciidan booliis ah ayuu mar horeba usoo diray magaalada dowxa kuwaas oo la sheegay inay qeybbay ka noqon doonaan xaqiijinta ammaanka waxaa sidoo <muchasidu> kale wararka ay sheegayaan in askarta turkiga udira dalka qatar yi ay qeyb ay ka yihiin kuwa sirdoona kuwa kale oo qaabilsan dhanka xuuraanka iyo kuwa ammaanka adkaynaya garoomada marka la eego iyo guud ahaan goobaha ay ka dhacayaan ciyaaraha dunida ammaan badqab iyo ammaan wanaagsan ayaan u rajaynaynaa reer qatar waxyaabha <muchasidu> kasoo kordha macluumaadyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa inta aanan egin siyaasadda inteeda kale waxaan rabaa inaan ku hormaro ra-iisul wasaaraha yahuudda benyamin netanyahu ra-iisul wasaaraha israaeil benyamin netanyahu ayaa waxa uu ka dhawaajiyey war si toosa ugu socda boqortooyada sacuudiga wax uu sheegay maadaama dib xukunkii israiil ugu soo laabtay hadafkiisa ugu horeeya iyo kiisa ugu dambeeyaba inuu yahay in heshiis saaxiibtinimo oo dhanka nabada uu la saxiixdo boqortooyada sacuudiga warkaas meel kusii qorta wargeyska israiil ka soo baxay ee hyom la yiraahdo ayaa baahiye macluumaadkanmuqsbaay rasul wasaaraha israel benyamin netanyahu

qayb ay ka noqdaan heshiiskii abraham akor loogu magacdaray heshiiskaasoo imaaraadka carabta baxreyn iyo dowlado kaleba ay calaaqaadka diblomaasiyadeed ay kula wanaajiyeen maamulka yahuudda israa'eil waxaana uu sheegay si gaar ahaaneed hadafkiisa ugu horeeya inuu yahay dalka sacuudiga waxaan nasiib gaar aan u yeeshay inaan la shaqeeyo maamulkii maraykanka ee uu hogaaminaya madaxweyne trump kuwaasoo ansixiyo siyaasaddeenna taasi waxay keentay afar heshiis oo nabadeed tani waxay dhacday sababtoo ah waxaan doonaynaa inaynu ka gudubna caqabadaha dhanka falastiiniyiinta iyo carabta ujeeddada ugu weynna waxay tahay in lasoo afjaro colaada israa'iil iyo carabta udhexaysa sidaas waxaa yidhi raiisul wasaaraha israiil benyamin netanyahu waxaana ugu dambeyn uu sheegay maadaama hadda xukunkii uu ku soo laabtay inuu xoogga saari doono dhammaystirka qorshehi markii horeba uu damacsanaa oo ahaa in sacuudiga iyo israa'iil ay kala saxiixdaan heshiis qayb ka ah barnaamijka abraham akood loogu magacdaray adiga maxay kula tahay qaybtoosa aragtidaada ku reb aad baad umaasan tahay askari ma ka noqon lahay dalka kanada saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda kanada ayaa ku dhawaaqay in dadka deegaanka rasmiga ku ah waddankooda ay xaqay u leeyihiin inay ku biiraan ciidamada dowladda kanada ku dhawaaqistan waxay kusoo aadaysaa iyadoo ay jiraan warar sheegaya in milatariga dalka kanada baahi weyn ay u qabaan qorashada ciidan cusub si loo buuxiyo kumanaanboos oo bannaan waxaa xusid mudan in dalka kanada ay ku nool yihiin in ka badan siddeed milyan oo soo galooti ah kuwaas oo haysta degenaanshaha joogtada ah ee dalkaasi iyagoona ko iyo labaatan iyo bar boqolkiiba ka ah wadarta guud ee dadka ku nool dalkaasi kanada sanadkii lasoo dhaafay boqolaal kun oo qof ayaa dalkaasi kanada waxay ka heleen degenaansho joogto ah kuwaasoo intooda badan la sheegay inay hindi ay yihiin waxaana waddanka kanada uu diiwaan geliyey kudhawaad afar boqol iyo shan kun oo qof oo soo galooti ah sida ay sheegtay dowladda kanada waxay u badan tahay marka dawladda in ay diiwaangelinayso ku dhowaad hal milyan oo soo goolooti ah inta u dhexaysa laba kun labayo labaatan ilaa laba kun labaatan iy afar taasina waa mid ballaarinaysa sida la sheegay doorashada kanada ee dadka ay doonaysa inay u xulata ciidanka degenaashaha joogtada ee dalka kanada waxaa markii ugu horreysa si kaasa loogu ogolaanaya militariga tababaran ee shisheeye taas oo ahayd fursad gooni ah oo u furan ciidamada tababaran ee shisheeye waxaana looga dan lahaa in lagu yareeyo qiimaha ku baxaya ciidanka la tababarayo ama inay qabtaan howlo ciidan oo gaara sida uu sheegay macadka royal united service waaxda gaashaandhiga ee dawladdaasi kanada waxaa la filayaa inay si rasmi ugu dhawaaqdo isbeddel lagu samaynayo soo galootiga cusub ee ciidan ahaan u tababaran sida talefishinka dalkaasi uu baahiyey bishii maars ee sanadkan wasiirka gaashaandhigga ee dowladda kanada aniinta aanan waxay sheegtay in ciidamada qalabka sida ee dalka kanada ay tahay isbedella deg dega in lagu sameeyo maadaama ay jiraan isbedelka muuqaal jukraafiyadeed ee guud ahaan caalamka kaasoo ka dhashay dagaalada ka soconaya dalka yukrain sidoo kale bishii sebteembar ee sanadkan ciidamada qalabka sida ee dalka kanada waxaa ka soo yeertay kayladhaan ku saabsan yaraanta qurista ee dhanka ciidanka si loo buuxiyo kumanaan boos oo bannaan tirkoob la same waxaa lagu sheegay in dumarka ayyihiin ya boqokiiba tirada ciidanka anadmarka la eego dadka asliga ah ee wadnkaasudhawaeeg in hqwaana dx meelood meel ciidamada cadaanka ah ee rag a ee kusugan dalksnd dhowaan booliiskadalkaas nadwaxay kudhawaaqeen inay badlayaan nidaamkoodi ciidan qorista ee duugoobay si dadka nadegtak san ugu dambey cdn qyba kaga noqdaan marka la ega tiri koob ga la sameeyey ii waxaa lagu ogaaday in ku dhowaad rubuc ka mida dadka reer kanada ay yihiin amay ahaayeen soo galooti soo galootiga ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay yihiin musharaxiinta ugu mudan inay ciidamo ay noqdaan maadaama intooda badan wadanka ay soo galeen iyaga oo da'yar ah adiga oo kanada tegay tahriibna ku tegey ma noqon lahayd askari ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dowladda kanada maxay kula tahay adiga qaybtoosa aragtiaada kureb aad baad umahasantahay barnaamijka falankaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ayaa daawanaysaa turkiga iyo guusha uu gaaray intaanan eegin aan eegno markaan maxaa hortaagan fulinta heshiiskii dowladda federaalka ee etoobiya iyo t b l f waxaa la isweydiinayaa su-aalaha ku saabsan maxay dowladda federaalk ee etoobiya iyo sidoo kale jabhadda t b l f ay u dhaqangelin laayihiin heshiiskii loogu gaaray magaalada pretoria ee dalka koonfur africa laguna soo gabagabeeyey magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya xaqiijinta caddaynta kabixitaanka ciidanka eretareya ee waqooyiga dalka etoobiya waxay diraysaa calaamado kale oo jahwareer gudaha iyo sidoo kale quwada shisheeye ah waxaana la sheegay inay wiiqayso dadaalka etoobiya ee ah inay dib u hanato xeerka fursadaha kobaca ee qaaradda afrika iyo in loo sugo dhaqaalaha dib-udhiska gobollada dagaaladu ay halakeeyeen kudhawaaqista taliyaasha sare ee qaabka loo dhaqangelin karaya heshiiska dhanka nabad waarta iyo joojinta colaadda ayaa laba iyo tobankii nofembar ee sanadkan waxaa magaalada nairobi ee dalka kenya ku kala seexday berhanu juula oo ka socday dhanka dowladda federaalk etoobiya iyo tadhese waredhe oo ah jenaraal ka socday dhanka iyo t p l f in kastoo heshiiskaa si aan lagu magacaabin eretreya haddana waxa macluumaadyada qaar ee soo baxay ay sheegayaan inay jiraan caqabado xoogan oo ka hortaagan dawladda etoobiya in arrintaani la dhaqangeliyo caqabadda ugu weyna waxaa la sheegay inay noqon karayso bixitaanka ciidanka dawladda federaalka ee eretareya ee la sheegay inay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan waqooyiga dalka etoobiya qodobo kale ayaan eegaynaa laakiin markaan aan ka hormariyo turkiga waxaa la sheega inuu ku guulaysta mid ka mid a ilaahii ugu muhiimsanaa oo kooxda b k k ay ka soo fulinayeen ama ay ka qaadayeen weerarada ay ka qorsheeyaan dalalka ciraaq iyo suuriya kuwaasoo ka dhaca gudaha dalka turkiga howlgalkan oo ciidamada dawladda turkiga ay fuliyeen waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslaa oo ciidamada dawladda turkiga dhowaanahanba da ay qaadaan diyaaradaha darooniska ayaa sahminta sameeyey diyaaradaha dagaal ee f lix iyo tobanna waxaa la sheegay inay duqaymaha ay fuliyeen laba bar tilmaameed ayaa ugu muhiimsanaa oo la sheegay inay ku yaallaan waqooyiga dalka ciraaq halkaasoo lagu burburiyey xarumo muhiim ahaa oo ay lahaayeen kooxda b k k waxaa la sheegay in la burburiyo gododo baqaaro hub ay ku kaysanayeen dhismooyin iyaga iya ay degganaayeen iyo xarumo kale oo muhiim ah kooxda p k k oo turkiga argagixiso uu aqoonsan yahay ay ku dhuumaalaysanayeen madaxweynaha dowladda turkiga rajeb tayyib erdogan ayaa si toosa howlgalkaasi u daawanayey marka ay fulinayeen ciidamada ammaanka ee dowladda turkiga in artikalka ko iyo kontonaad ee qaramada midoobe ay u cugskadeen weerrada ay fuliyeen kaas oo sharaxaya difaacidda nafsadeed mar haddii khatar ay soo wajahdo dalalka caalamka dhinac kalena shan ruux ka Ma si e ka e in ka ayaa geeriyootay siddeed iyo toban kalena waa y dhaawacmeen kadib markii toogasho ee ka dhacday mid ka mid a baararka ku yaala dalka maraykanka gaar ahaana gobolka kolorado maanta macluumaadka waxaa intaasi ku dirayaan in ciidamada booliiska ay ka jawaabeen katarta toogashada ee ka timid gobolka kolorado ee dalka maraykanka waa berigii saaka waxaana mas-uuliyiinta dowladda maraykanka ay sheegeen inay jiraan dad la tuhmayo kuwaas oo ka dambeeyey weerarka oo gacanta lagu dhigay ciidamada booliiska ee gobolka koloraado ayaa sidoo kale sheegay in dadka dhaawacyda loo qaaday xarumaha caafimaadka waxaana toogashadan la sheegay in ay timid xilli dadka ay ku sugnaayeen goob lagu caweyo oo ku taalla isla gobolkaasi sannadkan laba kun labaiyo labaatan ee sii dhammaanaya laba boqol afartan iyo lix toogasho ayaa laga diiwaangeliye gudaha dalka maraykanka ugu dambeyntii shiinaha waxa uu shaaciyey inuu diyaaru u yahay inuu wadahadal yeeshaan wasiirada gaashaandhigga ee labada dawladood ee maraykanka iyo shiinaha arinta waxay ka dambeysay <mí> kadib markii dalka kambodia toddobaadkan <toys> ay ku kulmeen madaxweynaha dowladda shiinaha shi jimping iyo madaxweynaha dawladda mareykanka job haiden wasaaradda gaashaandhigga ee dawladdaasi shiinaha ayaa maanta oo axada waxay soo saartay warbixinta ku saabsan in shiinuhu diyaaru u yahay in wada hadal <Liverpool> ay la yeeshaan wasaaradda gaashaandhiga ee dawladda mareykanka lagana wada hadlo dhibaatooyinka dhanka gobolka ka jira iyo xastiradaha u dhexeeya labada dowladood ee mareykanka iyo shiinaha maraykanka ayaa ciidankiisi waxay ku sugan yihiin jasiiradda taiwan halkaasi waxaa ka soonaya dhaqdhaqaaqya kala duwan dowladda shiinaha si weyn ayay kaga caraysantahay tallaabooyinkii ka dhashay labadii bishii agost ee lasoo dhaafay booqashadii ay nancy bilos ku tagtay jasiiradda taiwan jasiiraddaasi shiinuhu waxau u aqoonsan yahay dhul ka mid ah gobolada dalkaasi shiinaha maraykankana sidaasi oo kale ayuu caddeeyey madaxweyne jo biden markii shi jimpiin uu la kulmay falanaynti siyaasada arimaha sirdoonka qaybta waanaginta falankaynta lamid intaan ku kulmi doono nabadgelyo intaan ku kulmi doono nabadgelyo